ميكا حس الشيخ محمود هاي مسايد كي وإن بلانكا مقنا ما أنتوا يمت مدحوين على بلان على يغني وحفيظ سمي سوق بدي سعي يا شاب وحيالا بلان وصلاة لي أنفعه هو يكتب هاي هدي لك فايدة سوتها لي الله بينك يلا عربا قبض دوانا ورت مال ما صوص عدوه كتير دول كي مال ما اللي حرين أتتك خواريش تي راعين كلي مركا هولا صدعان وحباد عجري وصدو هذا عاوي عالم كا شان كرير عن كروشة يلا عربا صوما لي نكي اللي بيح باع قرشتا هاي واين تد بدر رنت واجبتي شنال كي يعني يا خبتي قيلو دي عباد كود واير يل كده إذا تدك وحي أنفع أنا قال لي يقولك يا هون سومالا ده أسكون عينها كرتك نجيب مالها كنت أنت أنفع أي ساكة بدن أنت اسك خرار سنة اسك قيل لي سنة وحبيبي مقل في دي وشاري لك راح كسي نادر وبيج كان فلو صاده شنال كرير على يوتيوب ني سبسكرايب صاده وماشي كلي هو كنت سومالي لوجا هذا سومالي وعركته خوف ولبا سدوا أسوق الربو وطا هدي أنا تيسا كهادلين وكرت تجيسين لكن وحش وواحد سومالي ماشي كلي waxay sax ah maalin kaas news oo Soomaali ka jira waaqaca oo ninkaan soo gudbiya waxba kama gelin dhinacaan iyo qof walba sidoo u nool yahay laakiin wixii jiro haduu nolol kalb yahay haduu nolol fiican yahay habo anigu ina soo sheega leega yaqaan waxba iga ma gelin ma misaal u qaaday anigu ma dhameystay warkiis xas sheekh ma dhageystaba dabeecadan ku dhageystay mid in iska hadlaayo oo asiga xaafadu degan qawaarij raacday oo Soomaaliya la xoreyn ku dhahay laakiin Soomaalida kala xorto asiga tiisa tabarura horta ma waqti iska gama dhumeeyaba ina dhageysto waqti ku dhumeeyo sababtoo ah xaafadiisu xal u leeyahay markii qof saas aanu waqti ku ma dhumeeyo laakiin waxa ka dhageysto clear adduunku waa noo soo jeeda anaga ka sii jeedno ha war adduunku Soomaaliya ku daal hadda wuxuu rabaa adduunku Soomaaliya inuu ciyaarta ka dhaafay Soomaaliya noolaato laakiin xasan waxa ay noolaataa Shariif oo inaad yar ka ah laga celceliyo haya waa laga celceliyo haya Soomaali kale iska raaf Soomaali kale kuma haysto qabiil kale Soomaaliyeed kuma haysto dad kale oo Soomaaliya dib kugu ma hayaan adiga dadkaada bisaa dib kugu hayaa ayaga bas xaluka qayb markaad ciid dawladda u dirta khawaarijta raac qayb aday mu'arad kugu tahay qayb aday filada ka soo saaran yaa marka dib kugu hayaa xasan man niiraankii mid dib kugu hayaa waa may ma mid kelmadukii mid dib kugu hayaa waa may ma mid budlaan iyo ssc iyo somalilandkii mid dib kugu hayaa waa may ma mid koonfur galbeed iyo jubbalandkii mid dib kugu hayaa waa may ma mid kale Soomaaliya waxa markuu la joogaa dib kugu hayaa waa may yaa dib kugu hayaa adiga dadkaaga Soomaalida kale markaa tiraado war waa idin kaabe shabaab iska bixiya qorax doon dhicinay shabaab baxtiisi ku keenan magaalada u dirtay inuu kugu soo dhaweeyna u baxay sida haddaad maagta maanta nuur rigo tag shabaab aad joog haddaad maanta maceel dheer tag maagto shabaab aad joog adiga intaad deganeed aa maanta aan kugu soo dhaweey kar Soomaali kale haddaad u safarto magaalada kugu soo dhaweeyaan iyo dadka kugu soo dhaweeyaan ii liin waxa xal loo leeyahay markii adigii 4 sano madaxweynaha ahaa reerkaadii waa ina soo kala dhamaado Soomaali kale tuulooyinkoodu waa joogaa Soomaali kale degmooyinkoodu waa joogaa Soomaali kale maanta hadda tiraado gurif la sameeyo ciidama beeladii soo bandhiga Soomaali kale maanta hadda tiraado waa idii imaana ubaxyiisi tan laamiga khartuurin laakiin adigu joero oo maamul dhan caasimad u ahaad maalin booqama hal qof aad ka soo waysay garoonka ciidamada ma ugu tagtay had ka sheegay markii dadkaadii degmooyinka tuulooyin jiray joor dadkii joogaad bisoo waysay aaliga madaxweyne joor waa gelwa xasan oo markeed dhibaato adiga reerkaada Soomaali ugu filan adigana kugu filan anuu waxa dheelaa marka reerkaada tartiib iyo qol mugdi isku waraysta intaan anaga hadda masayid wax nooga sheegay anagu waa joogna hadda ciidan noo dirtaan diyaarana haddaad noo imaanaysaa dadan kugu soo dhaweyna waa hayna haddaad shaqo noo dirtaan inta soo qabana qorax doon dhicin cadeyntii ku keenayna laakiin xasan oo waxaanu ku dheelahaa haddaad rabto nasabiyan magac iyo maamuus ina ku faanti adiga reerkaadu iyo kaftankana kaa xirin soomaalina kaa saarin adduunkan isku keen darin cid kaloo maanta ku haysato ma jirto cid kasto soomaali maanta kuron kasho haddaad wuxuud wax ugu dartana diyaari u yihin haddaad wixiina wax ku qabta tirana diyaari u yihin laakiin adiga xildhibaanadii kuma talayn furumihii tigi ma oo ciidankii hogaami ma odayaalii kuma talayn deegaankii markuu ciidanka taga dadka khawaarij raaciyeen khawaarij hadda adiga xaafadaada ay ku soo yirtay nimankii mudugna waa soo shabiyaan nimanka riiraan laba sano ka hor ka faraxsheeno adiga dhowr mar u tagay 3 mar aad noo timid mar Baldwayne ah 2 mar Maxaasi ah intaas marba riiraan dad jidad ka soo buuxiyo ubaxyo qoyan sito ay kugu soo dhawaanay haayeen aad iyo baan markaa tagtay ee helicopter iyo Cabdi Bilaal ugu soo dhaweeyay qof ma joogo joor markaa tagtay qof ma joogo meel ka sii xaggaana haba ka yaabin markaa xasan oo hee ma mararkaan la hadalna mise Soomaali kale oo dib kugu hayso oo xasan ku xumeyn oo khawaarij raacdaa jirto ma jirto maanta hadii adiga reerkaada la heli lahaa ay diyaar yihiin oo tuulo kasta ay joogaan
لكن ضد كهيراني في الجدود يمالها كلام درس كات الجنا خواريش راعي العاية حسن يكون حمينا وحسدين وعدو دولة مرة معنا لا بيلا لكن ضد كي هبين كاح جيا ديار واحد كستو يمال كستو أي دياروي أنا ومر كعدة الصومالي مساعد لقال هذا له أنا هذا دباتك وقاعد يصور أنت خواريش راعي عدل سووا هنا تقال كعدل يا هاي ما أرقم وحنا رقنا كوي على كعدة اللي يوكل علي وقت وريشتي راعي راعي وانا للدلك هذو انا هادلا لك وريش واحد ما انا يساه هل استجاي وانا راه وانا للدلك تد مرك وانا للدلك يو قد جنت هاي وام لا يو شباب تجي ونجوجن وجلب شرو او لبحية او عيد ما الدولة دا يق عيد ما قبيلات كلا بحية اني الدلك تد ام لا يا الله كهذا لي واحد عنك خبر كرنو اون ما انت كشي كرنا وانا ما شفته كله اون هذو الصومالي هيسكوس خبرني نيو كوا الله هذا هذا سومالي سكو سو خبط سومالي ده كلوان نقول جيسي جوجو أو بيرتي سو خدان أيو أو جنگي ديسي إسان أيو أو وحي حصل شيء كرب ديار أو موت مارك سومالي أنتو شلس كسار سومالي إنه موجود ميل دجن يعني قواريس راعي و مارك أنت قواريس ترى هذا إن الله هذا شو هذا أي واحد شكته ترى هذا وريان لي عيبين تدك كلوان ديار وأنا جوجا إيه سو حاي نقول عير هذا جاي وده لكن هذه عاد سكو جمليسن كي بردوينه جوجي ان كي لوسمريب جوجي ان كي غرو جوجي ان كي لاسان جوجي ان كي ارغيس جوجي ان كي اسماي بايدا جوجي يكدو حتى سكو جمليسو ان اسما خبط وانا عدالته راي نقنيسا نين سوماليا او مانت قواريس كو سوهاراي اما راعي ادي جفاده بس واي لوغو ما ديرارايو وحنا عاينا ما هان اما نا ما هان واحجر واحجرو هل قف ما جوغا تعيده ما ديا كلي جو جوغا ميل عانا كغدنا وينيدا حتى كلبت waxay soo gaayiga ahana waxay yiri hal qofan ka ganacsan oo ama bagaash ah ama meel u furanta ama aan laga gato ama xoolo laga gato ma jiro ciidamada raashinka u rarnaay ka dhay inuu waayan qof ma joog marka Soomaalida hal laga wada hadla marke hal taako oo hiiraana on the joogin on ganacsigu furnay oo qawaarij xaraan ka ahay oo buuxu ma jiro dadkii buuxu galgaduudna hadda inta badan 90% aad wasidaas adiga taa halkaan xasan Soomaali hal wada hadlin adigu haddii ay Soomaali aan la wada hadla tiraado Soomaalidi waa joogta adiga aan joogin oo khawaarij raaci xasan oo markaa inaad erow dadkaaga la soo hadalno ku sugeyna sanad ku qaadata laba sano ku qaadata haday mucaarad tahay dadkaaga ka soo dhama waa Sharif iyo tiimkiisa ku dhig haday khawaarij la raaci khawaarij ma ingaliya la siyo dadka laga bedelay ay tahayna waa dadkaaga حلوك تتك دوشه اسكا ساري سومالي حسن ريركيسي سوغي هي مالين